بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة سبرني تبارك هدليا دولة ده ديارت كستا أو عالم كالغاليه دولة دو عيليهين وسوفرنتي جيوية قفلوغو جالي كراغو دها مجلو قرون كستا او اي صوفريستو دولة دا قرون كيدو حق امرها ان الديارة دا سوفرنتي جيدا ملكا قد عدو او اي قدها قشو او اي كسو افطوبتو او اي كلاسو ديكتو قف وحي معنى هيدو تهي ان دولة دا تركيغا ميل لغا قد عاي و اي جبوتي ميل كا قد عاي شرعيغا اي عسكن دونتو آنوغو شغاد ايدا ماها لكن سوبرنا تيبان كا حدليا اكاوا شرعيغا ادونك اي اويا لقاديد كا حودة وحي إكاوة كي يلي دونتو إيادنا دي إكاوة كشاقاله إلي شروع واتالة قاديدك إركة بضة إتوى شروع قانوني يبي ليهين وحا مركا آن أدافة يا إكاوة إيو وحا أي كي يشو دولة دا تركيغا ديارة دي سوبرنا تيجي دي أيها لقال السود ديجي لطاليه أمنيغا قرنك إيادونا وحي كيه لسو إيادان أدافيا قضب كان إنتاس أيان كدافيا وشروع وعالم قضبك انت ساقو دافيا الحقيقة لتليها امنيقة ان لقال السود دقي ديارة ده او عيدا فولي وامرق مدونتو محا في اي بيدقي مشتاقا كدقي بعد ليدهين مايا كما دقي وان لقال الدقي كل كي آن ديجيستي وزير كي جناسي وزير كي أرمها دبده كل كان وحودي ديجيستي درسي أو آن قري مر علاج فرصمة شاجن مر شقة كمليهم بيرادن مر ديارة ده أيان حمر تجي كرين علاج أودد وهداري حمر تجين محاد وقول عليسين إسطنبول هي وطن كتركيا إلا من نوع شن ساعدود من نوع الله بس ساعدود أو وحلا بكل حد له كل هذا الكوحة كتير بارس العقل يفهم وفهم كرينا يدنا وحن الدينية مستقبلك دولة الصومالية وحي كيشو تركي قوحو كييرو أكاوة وحي كيشو لكن ولا لهيجة جبوتي مرضو ويكاد عضي هدي اي شرقول كا ايقو وكسو ما حي مسك حدودة اي هدي لقو دليي عدي كو دليسة اي دا اي نشي قدونتا وحان بلها بلشادة كو عركي قادن ما يعانيكو أنو وحان قادن ايا محمد علي يوسف ايا وسيركي قناعسيقا محمد علي يوسف نواري ما هدي بده ايو جان دار ماري قد ديارة دفصة فولي بس وصدح ده محمد علي يوسف محويري
wasiirka ganacsigu muxuu yidhi diyaaradda ayaa kala soo degay la taliyaha amniga qaranka fahad yaasiin anigu waa saddexdaa qodob xaggana u dhaafi maayo xaggana u dhaafi maayo waa inta aan garanayo inta aanan garanin cidda garanaysaan u dhaafayaa alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم افرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات لبا طلبا تيرون الحقيقة ما انت وحبدا ما تقعنا كهل مين دور قدوب هرتا وحا فرحاد اه وقول اه وقول صومالي اه ما تقعنا ان عدو جيربها دلك الله دقي ما انت يدقيست nimankii xalana ku jiray ee korka cadaa ee cadaanka aan u naqaanay ee dalkeenna maalin walba qarax bam inta dig inta baf inta hig ma taqaanaa waxa weeye ka samayn jiray ee lugta ku lahaa ee ayagu wax qasayay ee intay warqad soo saaraan odhanayay waxaa ma taqaanaa magaalada muqdisho soo galay toddoba baabuur oo qaraxa waxaa dhici doona ma taqaanaa inta shan saac kadib qarax baa dhici doona nimankii oo xaaladdu ay ku xuntahay ee arrintii kiiskii ikraanta haliil iyo wixii mataqaanaa socday aysay u socotay xalane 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 kuwii oo jilbaha dhulka ku haya oo tuugtamaya oo dhahaya han aamuso hanala ka aamuso wax walbaan ogolnahay war wax walbaan ogolnahay war hanala ka aamuso war qaranka mataqaanaa wax badan baa inii samaynayna heshiisya inii saxiixayna hoogayo ba'ayay waa wareeg war waa meeshii oo lagu kala cararay xalane oo in lagu kala cararo qarka u saaran qarka u saaran in lagu kala cararo xalane oo waxa weeye dalkeenna uu ka degi waayey xalane yaa wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka soomaaliya waxay sheegayaan meesha xalale la odhan jiray maahan dadka mataqaana xalale ku wada jira dad badan oo safaarado badan baa mataqaanaa xalale degan maahan kulligood waa kuwii dalkeenna qasi jiray kiiskii ikraanta haliil siduu u socday wuxuu salka la galay iyo mareegii iyo mishinkii iyo riwaayaddii iyo wixii la dhigaayey say u socotay oo la rabay qarankeenna in lagu dumiyo say u socotay xalane ayay tay iyo aktariinta uu abwaan inoo sheegay mataqaanaa jaamac ee uu yidhi mataqaanaa bedel jaamacan idhaahdee abwaan bedel jaamac uu inoo sheegay ee uu aktarka ugu weyn ka ahaa ra-iisul wasaare roble mustaqa iyo laxankana ay garaacayeen waxa la yidhaahdo deni iyo ninka la waliba deni iyaantan xoogaa waaba sibuba waaba yaabayba mataqaanaa asagii baaba yaabayba oo lafjirkiisu mataqaanaa waxa weeye bahasha war bahasha saan dee iskumaana ogeyno runrun baa laga dhiga soo garan maysaan laakiin ninka aad mataqaanaa kataarka lidka dheer mataqaanaa u wata waa ninka cabdiraxmaan cabdishakuur iyo sambaloolsho iyo mataqaanaa xasan shiikh iyo nimankaasaa mataqaanaa waxa weeye aad iyo aad bahalka u garaacayay deni iyo axmed madoobe iyaguna mataqaanaa waxa weeye jiibta iyo jaantay lahaayeen soo garan maysaan laakiin maanta mataqaanaa waxaa dhacday nin baa mataqaanaa waxaa la yidhi waagii soomaaliya isdagaalisa dagaalada sokeeye iyo mataqaanaa dagaal baa dhacay baa la yidhi aad mataqaanaa marka u dhib badan oo aad u kulul marka nin baa mataqaanaa waxa weeye haba mataqaanaa waxaa ninkii u dhowa wuxuu arkay saas haba meel u xamaaranayo wuxuu leeyy ilaahow jiir iga dhig ilaahow jiir iga dhig baa haysato maantii naan marka xalale mataqaanaa ku jiray iyo mataqaanaa kuwii filinka soo abaabulay iyo kuwii balada mataqaanaa waxa weeye rabay inay qarankeenna ku dumiyaan maanta waxay maraysaa ilaahow jiir iga dhig soo garan maysaan maanta waxay salka la gashay kiiskii ikraanta haliil meesha la yidhahda xalane waxaa dalkeenna dumiya qaraxyada dhibaatada shiddada broblemka isku dirka ka wada waa meesha laga wado waa xalane waxa aabaha u ah waa imaaraad mataqaanaa waxa weye sacuudi carabiyaan ingiriis kenyati t b lf t oo mataqaanaa iyadu ahayd saldhigga ugu weyna waxaa qorshaha mataqaanaa fulin jirtay laakiin alxamdulillah fillahi alxamdu ilaahay uu mataqaanaa ina ka kaafiyey oo ilaahay araxda uu ka jabiyey leannoo maxaa yeelay dulmi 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 ma jecla ilaahay dulmiga mataqaanaa daalimka qofka mar walba mataqaanaa dulmiga ku socda ama cidda dulmiga mar walba samaysa ilaahay ma jecla qofka bini aadamka mar iyo laba iyo khalad uu geli karaa laakiin continuous mataqaanaa wax haddaa ka dhigatid ilaahay ma jecla in allah laa yuxibu mataqaanaa waxa weeye laa yuxibu lmufsidiin mufsidiinta mataqaanaa ilaahay ma jecla kuwa mataqaanaa mar walba xad gudbaya ilaahay ma jecla warka markaan inii sheego muhiimkiisa wuxuu yahay anigu ma raba inaan ka hor dhacno waxa sirdoonka qaranka
أي صو ذان وح قرن كن وشيجيو وربح أنت صوص عطا لكن وح ربعنا إن لو ذاجو سدى متقنا وح ويا عادي أقول أجي هاي ورك أنه هير إن الشيجيان سلك إن إكتاي إكران تحليل متقنا وح ويا نمك كرك عد حالك وحريسن إيوه أكثر كوين يا فيلم كتشي لي نينك لي هذا روبل روبل وح بدن متقنا سدى أبو بدل ناشي جاي وح بدن فيلم والله صوتي لي إذا ما ديبا متقنا لتري لجاي ووري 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 وح ويا واسعون ويدي وح متقنا شرتي أو متقنا وح ويا سدوا كل أبوهم كناشي جاي إن وح ويا فيلم كلام مركل الله صوتي لي أو ليجري متقنا وح ويا قلب أي حبة حتى لديب ووري و حيا بدن متقنا وح ويا اسكودي فالحنا أيا أرنتاس ويسعون ويدي لكن مركي وجود بيسي وحاله هلاي نينكو ترى فيلا سوماليا أو برت نحلي هذا متقنا بوق يمستق يقال هذا متقنا كنحك عيا لكن فلله الحمد إله بام هاد إسكاله وحوي أرنتاسنا يعنت الله هيا ساس الله هيا ساس الله هيا رفشلي وجود بيسي الربي متقنا إني كبح صدق يعنت الله هيا وحاي هاي إسكو ضيقي فهد ياسين لوجو تلا جلاي متقنا إن ذلك لجوه رستاجو إن لخارجيو إن للسوميو إن إبلوجيستو إن حكت متقنا وحويه لجبنا لوجرستو أو قعنت إنت لوجر لجو إنت سديج ترى كور بحين تدور الدقي سجارين سحون إنت لو ترجو متقنا ذلك لجوه داجو أو أيضاً دب جدس ذلك أديك أسكو دياشاس أو دم متقنا وين فشلمين وحن كلو إني شيء يا إلهي مهديس برامش كذا شرقرين كرتان إنكم هتصن شرقرين إنكم هتصن وحن ربع إنا إني شيء جو فهد ياسين أسوق النبات كبح و حالتي سعادة أيتهاي عفمات كيس اللهوبيي أيو كسو دقي عاصمة الصومالية آذن عدة إنترناشنال أيربور أسوغو أولوغو وضو تركش أيرفوز أيرفوز إذا ماذا عركة تركيغا ديارة ملتري أسوغو سارن أيو كسو عقا لكتي جيجي دي ديارة دها متقانا وحاوي آذن عدة إنترناشنال مقدشو الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ما أنت وهليي قرن waxaa loo soo dhaweeyay maanta ama loo maamusay sidii madaxweynaha madaxweyna loo maamuso sidii madaxweyna loo soo dhaweeyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ma ahan mucaarad ma ahan muhaafid ma ahan cid gooni ah waa ummada Soomaaliyeed ay si siman intii aan sheerka ku jirin ee shilimaanta aan qaadan ee aan sheerka iyo mataqana khiyaanada iyo dhagarta iyo diminta dalkeena aan qaybta ka ahayn si siman baa loo soo dhaweeyay laanahum xayeelay إنكوا قف صومالي أما معارض ها هذا أما محافظ ها هذا ما أقولان إنه إن ودن كلا لغود لباتيو إن يدت كلا لباتيان إن إبلوجيستو هدي قدم بيجلو وح أقولنا هاي إن دل كنا لغو محكمة ديو محكمة لجيو دم بيقولي هاي دل كنا لغو لقاضو لغو جويو لكن مرنا ما أقولان إنه أما عبد الرحمن عبد الشكور ها هذا أما معارض دني أحمد مذوبة ها هذا أما موادين كلها صوماليات أو متقنا وحوي ها هذا إن دلش شيء دنا هنا يدل كنا صافر قشلو ووحن كتر قال ما إنه ووحن أدرنا إنه وحن دفاعنا همين يمالين ما أهان دن شخصي ودن تجود يا أمضى صوماليات أيضا معارض له أيضا محافظ له هذا كنا سيف عنو كرتين برو ملاينا يا وحن دفاعنا وكو ايغو دونتا متقانا مديده اسكا هيينو دابكا كهينا غانت هلكا كهينا waxay doonayaan inay barta gudan isku dhuftaan laanahu ninka leeyahay roble iyo abd alrahman abd shukur iyo deni iyo ahmed madobe iyo kuwa متقانا basaasiinta oo cadawga soomaaliyeed ee aad banaanka u soo baxay ee aad arkaysaan ayaga umba dhunta isku laanahu maxay yaray wuxuu baabiinayaan waa qarankoodi waa dalkoodi waa dadkoodi ma waxa qof waxa jira oran kara abd alrahman abd shukur barta gudan isku ma dhufan ما برتا غدان عرورتي سكو مدو فنقف أوران كراجرة واي دل كوديو إيبي أو سيلغري بدي يا خيراتكي يا دد كودي يا دل كودي مركو قدي عبد الرحمن عبد الشكور مواحد أوران كرتان اسمت توغن اسمت دلين روتر سكو مدو فنقف أوران كراجرة قفكي عقلي لو قرانيا مركا كوا معارض كان قعانتين نهينا لأنهم حايالي سو ماردو وحيكو مهما هذا فرتاحوني فلق فلق كلاقة مهرتو مركا إنقو معارض يمحافظ إسكدو بينهاي أيام ما أنت وحال لوسو دويي هليي قرن هليي قرن متقن نك اللي هذا متقن فهد ياسين سيدي متقن مدحوينه إيه ماموس ونكسن إيه الشرف إيه جبن نمو وحن إلهي كره تشينينا سهفن أو متقن وحوي نظيفة وعدالة أو كرامة إن وربحين تاس متقن وحوي لوسو قدبيو لوهلو
إنتي متقانا وحوي كيس كاس كلو جيالتا سكستبه هو كلو جيالتا يعني عدالة لمريو وعدالة متقانا وحوي أي كسر مقدان أيان إلهي كرتشينينا إنك واحد أباه النه قرنمو إنك واحد أباه النه جمنمو إنك واحد أباه النه إنك أمريكا لا ترتنا إنك واحد أباه النه إنك إنجليز لا ترتنا إنك واحد أباه النه إنك شرف يهرمر يجمنم جارنا وركم مكود عيا معارضك وأباهني هاي محافظك وأباهني هاي وإنا إنه كلا جرنا دنت جود يمد جارك آه وإنا إنه كلا جرنا قبيالد يقرن يعنف يقرنيم إني سنسجين وإنا الأجانا هدان قرن كشقة إنه يقبيالد يحمان وحن لوز جرينا إنه إنا تجبني مدي قرن مدي هرمركي متقن عساد مريكا روتر تميل هيد ساد روتر تميل هيد متقن هذا إنه ما أنت أهان لهن ديار هذا إنه أهان لهن قرن سوري هذا إنه أهان لهن قرن حوق بدن وأد يأد باور أولي ما أم رأينا سعدت سوماليات أو أفرت نوركوف أو شعبة إن متقن الوقف صلى الله ماشي لها جبوتي ما دعدين هذا دعنا within متقن 15 minute جدود مركي الأجادو وحكاه الجل لها عيدا كبدة يا إركا يا أوركا سوماليا أيا كهول قلي لها إثيوبيا لقوا مقب سنكرو مريكا لقوا مقب سنكرو هذين إنه هاي strong government باور هذين ولا إنه هاي super باور كعالم كهذين وكم إنه هاي ده كأن مريكا نمقت تابن كرو إنجليز نمقت تابن كرو أفريقيا نبلور كودا بدأ وحين أصعنا أو إنه هكسنينا أو goal كأنه يهاي ومشاز وأنا كبر سوماليا أو لافيونا إسا أن بطاقة باريس لغو تابن كرين حجاب كذا لتشيدي كرين لعنصريين كرين إباتل لغو جيسان كرين داس أو غول ماشا أنسو عن التاسوي قبن نمي داسان رمنا قف مايا وحان إني هيا ورقا لغو مطاقة نغسو غاري يقول كمطاقة نوحاوي أن قدوه أوساكا مطاقة نوحاوي وكل انت مواد صوماليات وكل فوي وحا خطك مطاقة نسو غلين يا قدوميه هوري مطاقة نوحاوي دق مدى قدوميه هراء دجمدا متقنا وحوي بلد حاو قدوميه هراء متقنا وحوي دجمدا بلد حاو وحلا يلا هذا أحمد برهبة لذا أحمد برشيخ عبد الله باخد كسوق لينيا شقاقة كذا عضي وحبا كذا عي دبعتا كذا عضي وحوي متقنا وحوي بل أسجان ورك أدينينا أسجان ورك أدينينا أسجان سوق بنايا أسجان سوق بنايا قدوميه هدي ومتقنا إلهي فلقيس أينو هلنو هذا إنه هن إلهي فلديسة أسألكن سؤال قبنا يا سوماليي وتقول ستين قول السلام عليكم السلام عليكم قد يوم يمي مغلسة وعليكم السلام صفي عوالال قد يوم يمي ومدى سوماليات لايف بعد متقع أنك بكاد لقي سنة يسا توس بعد قد ترتاب برامشك بل كسو دو برامشك بل منك تهي ايو متقانا اضاكو بلابا يا مقعاقا ما شاء الله وما عدسنت يا ولال مقعا ايو احمد برشق عبد الله وحانا قدومي هوري دقمد بلحاو وفي حانا وما عدسنت اهد ياد بادو ما عدسنت قدومي اهد ياد بادو ما عدسنت اهد ايقونا وكاقا مهد علن يا برامشك اناد متقانا نقا اقراتينا نقلا قيب قادتين الله اكو شرفو قدومي بل واحد كسو قانتا هيساد نوشيك تي قبل كقدوه بل كورهن قدهان قبل كقده يتشوغا بل واحد كسو قانتا اولا قبل كقدوه الوفي عيهي انترنت كآد قويتا كحما و ما شاء الله ما شاء الله القدومية عادي عاد بدو ما تسنتهي بل كورهن متقانا وحوي شقاقة كدع ذي ما انت قبل كقدو قارهان برد حاو شقاقة كدع ذي ورقو ساسي متقانا نسو قاري اي شيء يعني بل شقاقة انتهي اللي اكتهاي سيدي وحو دعين بل كورهن وحان مقلنا إنا متقن دد متقن قف شعبة أي دلين إذا ماذا كينيا قف شعبة إنا إذا ماذا كينيا دلين بان مقلنا بل هذا حوجا نوفه فهيسد والله الحبذي اللي سوي ذا سنة يا مويل بجاجلا كل إنتاج ويري هو
واحد يبغى هاد الساس وين نمتعنا كل مملكي يا مزولين تي إذا ما ده قامين هيا دم بجوا هيجي بقجر هذا أدي أدي بعض ما هتصنت هاي ما حد رفت أنا أدي برشلونة الصومالية لو ده كتير وأنا ركت عدل كسوق السعودي حالتك كتاعن متقن وأنا ركت كنياتي واحد دون يان إن أي دب أسر عليان متقن كوي أيجا فكرة ده هو ده حمبار سنة بالكسرو ما شاء الله وكده هاي سومالوين ملك استوى أنت مجهزي وموقع جرنيسو أنت نمغل يسوى عوش يجيا سوماليا وروقنيا سوماليا والوهر دميا شيشي يا سومالي بانكو هردميسو وحاي دونايا وحوي إلى دلك بربريان أو أي قبيان سير على أركيسان وأركتان دولة النوغوس كيسي أو سوماليا جبوتي أو ولا لا عنا هاي أو أدوكتين وحي قول نماذج هذا يا حر نماذج هذا الله مرأي أدوك تين يا ما أنت يتوحي كنت يا نقص هر مرتي أو أدو حال أركت نقص ما ينسو إنت كلو كشي شيء سنة أو أنقود دير نحن وقدير يا مقار هنا وادقرن إنسان وحال أنت أصلا مرأي أنا وقيرات كجرو وحال الديدا يا هيكل كدول النمو وحال الديدا يا شرف الصومال النمو نمن كل أذيك سنة هاي أنا ونمن جنسية دنيا وكلا ونمن صومالية ونمنا لمدة مدة كنا جي اللوقات النادي كوهر لايو مدة أسوء مدة ما أنت نقول بربرنا يو شيشي سومالي مركي جميسي أسوء هل سداسة سومالي لوكال استعمال هاي هدي ودري مسنين أنا والدنيا يقيرة وطن يشرف يعزل عين هدي عمر واسكت إنه ذلك بربر وحال رواددك كشرفت له أصعد أنت سيد أسوأل دكتور يا عوتاكو أحمد جوري سيد معه عبد الله حسن وكله إلا غد قال ما الله غد أنت وديك يا نفل غورة يا رجينا يا سومالوين ملك ستون جوكتان قام على إسقاب سدواد أكتين جبرير أو إكران لي هذا شيل ودي عكرا نبودي عكرا معود عمدا هنو إكران بال إكران قبل كتليل يا لوبر بدنا يا دلك وإكران هالرادينه يا للي إكران هالرادينه أفرتن إسدات صعب وقطي رئيس الوزراء دماء قرن كصومالي أفرتن إسدات صعب مركزه وأوصل جوابي أفر إلواتن صعب أنا كور بيرين أيو المحل دي جري قلها أمني قرن كان كور شجع يا مدحوينا نقول أوش يجينين ولا رئيس الوزراء نقول أوش يجينين ولا برلمان بنقول أوش يجينين وحنا كوش يجيا أمني الصومالية دورتيس مركزه ديدو يحل كمان كعقادة برورت أرجو كوين وحال يرنين ناقطة دوسة على قبل إذا هالو مكره رئيس الوزراء هالكاس وحكم وغطه يعني إنكار بحكم وغطه ودري مثلا سيدا أوسو دويني مقام ونرجو رئيس الوزراء إزدجنتي يا عمر نمدي وموجي ودري مثلا مركز دنبرة وحد أركيسان قبل اللي يرى أفرت اللغس وجوابي أفر إلى باطن ساحسا أفرت إزدجت ساعو قبطي يوديدي تام عيهد وحاوي أذيك أبوساسا إلى الدرفت أو ديارة الرعضة هذا ديارة كسماية وسعود الرعضة بوساسا متقيسي كسماية كدقان رئيس الوزارة وما السعودة إن قبل داس حق هذا هلا وما السعودة رئيس الوزارة وما السعودة وناك الصومالي إنما دا ويكد وصلتا وحن قلتها لنا يا ولي دمع بالله داي ولي هجا اللي قال لي يا ولي حلك واد هيسا وحن لي يا رئيس الوزارة دمع عنك يا بربروني أنك صومالية يا بربروني مركي آد آدي أن أغورو آد أتكتي فشلكي آد قشي واد عركتي صومالي أنك يكون خبتي واد عركتي وحال يري لقطة هوري هدي لقطة دنبا دافتو جبس بيقول هذا مدحوينا هذي شلق قصاد دورتي هذا كل عاصده ده إلما هذا هو كل عاصن والوزير هذا كل عاصن وحكل عاصن إن أقسمي إياه هذا مركب وحنقولي له مقام في عمبو إلى هيك وجرسي الدرجة ده وحلا بحيمة قبيل ما بحنكره قف ما بحنكره الله حقيس كخورنته إلى هاي الدرجة ده وكسيه هذا يعني شرفت الصوماليات بعد ما عايسة دور جرب يكافش شرنتي لكن ولي طابوا خورنته هاي ولي وضد السحر هذا ويكون فرنتا عما نين رجع دوق الدماء وكسر النقض وارجع نمو
waxaan ku dhihi lahayn ra-iisul wasaaro dalka doorashuu maraya waddo isgoysi uu taagan yahay sumcad lama heli karo sumcadda waxaa laga helaa shacabka boqol milyan oo dollar haddii lagu siiyo oo sumcad darro ku jirto waxba ma tarto adoo faqri ah oo waxba haysanin oo sumcad lahaa ka wanaagsan waxaan leeyahay soomaalida i maqlaysooy qabiil yaan ku taageerin walaa hebel walaa hebel ma dhahayna annaga farmaajo waxaa loo taageeray qabiil ma ahan farmaajo shanta soomaaliya taageersan waayo waxay ka dhex arkaan danaha dalka wax kale farmaajo kuma taageersanin lacag weligiis nama siinin weligiis waxba kamaana arag weligiis yacni intuu media soo istaagay saas iyo saas iyo saas muusan la oran waxaan ku taageersannahay oo keliya dalka iyo dadka inuu ka celinayo cadow gudoomiye aad baad u mahadsan tahay gudoomiye waa kaaga mahadcelinayaa horta wadaniyadaada iyo hadalkaaga qaymaha badan waxaan ku baranay soomaalida siyaasiyiinta mataqaan dhaqankaan ku baranay wuxuu yahay haddii mid xil laga qaado inay xanaaqaan oo mataqaanaa waxa weeye wixii ay markii hore ay ka mid ahaayeen ay ku cartaan adiga guddoomiyihii waa lagaa qaaday welina wadani baa tahay oo dalkaagaa difaacanaysaa maxaa jira maxaa dhacay xilka haddii lagaa qaaday maxaa raggaagii hore waddaday mari jireen waddo ka duwan baad qaaday maxaa dhacay walaal ani 8 bilood ka hor baa xilka la iga qaaday macalimu baa iga qaaday markii uu gobolka gedo ku rafanayay oo uu ku xayraansanaa haddana saasoy tahay waxaan ogahay hadduu iga qaaday berina inaan qaban karo xilku meerta yahay laakiin ma ahan qadiyadaydii sharafkaygii iyo soomaalinimadaydii inaan ku dhumiyo xil la iga qaaday ma ahan weliba deymihii aan u galnay ciidamada qaranka iyo dowladda aan u galnay raggii ka socday baa weli nagula leeyahay dowladda soomaaliya waayo qarannimo wax lagu waayay qabiil laguma helo mucaarad laguma helo waxaad muxaafid ku weyday annaga waxaan garab taagannahay soomaalinimada wadaniyadda iyo waddanka annaga horumarkiisa qof xil naga qaaday hadda haddaan qabto haddana layga qaado berri sidaan baan mowqifkayga u taagnaanayaa ma laga yaabay sababtoo ah xilku waa meerta walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay bal haddaad maadaama aad mas-uuliyiinta gobolka gada ka mid tahay gobolka gadana meelihii ugu badnaa oo mataqaanaa kenya ay dhibaateynaysay dalkeenna uu ka mid yahay bal waxaad dib noo xusuusisaa maalmahaagii aad guddoomiyaha soo ahayd iyo wixii ka horreeyey aad usoo joogtay iyo xaalka hadda sida uu yahay bal kenya saamayntaynagu lahayd ama wanaag ama mataqaanaa xumaan ama bal haddaad xoogaa dadka u kormartid 2 daqiiqo waxay nagu samayn jirtay waxyaalo maskaxda aadanaha ka weyn waayo halkii qof oo xuduudda ka gudbaayo oo qabtaan way gelan jireen shacabka soomaaliyeed waxay siisan jireen 100,000 ama waa lacagkiiya markii lacagkii dollar markaa u bedelno hal qof oy waddada ku qabsadeen bay 1,000 dollar 2,000 oo dollar 5,000 oo dollar ka qaadanayeen markaan annaga tagnay oo nabad iyo nool iyo ciidamada qaranka soomaaliya ay tageen waxaan ka lugaynay luuq ilaa iyo berlaxa waa 95 kilomitr markaan tagnay oon qabanno maamuladii hore aan bedelnay oon gacanta ku dhignay waxay gaartay gabar ay qabsadeen 20,000 oo kenyaana ka qaateen ama 200 oo dollar dhanka dollarka haddii loo sarifo yaa waxaa u qabtay muddo yar inay ku keenaan waxayna noo keeneen gabadhii iyo lacagtii ay wadaan 200 ay taasna waxaa keenay haykalka dowladnimo iyo ciidamada qaranka soomaaliya oo ay indhahooda ku arkayeen oo aan ahayn kuwa calooshooda u shaqaystayaala ee ah kuwa wadaniyad iyo qiiro u leh marka ogaada inuusan yacni sumcadda soomaaliya ay ku xiran tahay ciidamada gobolka gada joogo waad og tahay intay maamul goboleedyada ku doodayeen ha laga soo qaaday ciidamada gado waxayna fahansaneen ciidanka qaranka in loo sameeyey inay ilaaliyaan xuduudaha yayna fahansaneen ama hadday fahansan yihiinna waxaa ka buuxdo maskax kale oo ayaga ay lahayn bay ku hadlayaan marka waxaan dhihi lahaa dhammaanteen inkasto cid kastoo ay maqlaysaba sakiir iyo kabiir soomaalinimo wax ka weyn iyo dowladnimo ma jiraan ee aan dowladdanada garab istaagno si aan u gaarno horumar iyo qarannimo soomaaliyeed oo nadiifa aad iyo aad baad u mahadsan tahay kelmadda ugu dambaysa oo mataqaana aan raba inaan ku idhaahdo waxay tahay hadda ma jirtaa qof soomaaliyeed oo intay kenya qabsato ay lacag baad a ka qaadato qof ay qabsato iska dhaafay hataa markuu qofka socdo lama hadlaan hadda wax hadal ah hataa kuma darsadaan qofku wuu soo adeegan ayagana wuu ka imaan wuu soo adeegan hataa ma weydiiyaan lacagta ay dadka weydiin jireen
aad iyo aad baad u mahadsantahay waa kaaga mahadcelinayaa runtii hadalkaaga iyo aragtidaada qiimaha badan ugu dambayntii dad baa hadda waxay rabaan inay mashruucii kenya iyo axmed madoobe iyo fikirkii xumaa ay dib ugu soo celiyaan gobolka gado maxaad odhan lahayd kuwaas horta gadahana jooga oo kuwaas qalbigooda kama wixii ku jiraa way ku qarsan karaan laakiin awood uma aysa uma ilaho insha allahu raxmaan ilaahayna ma qadarayo in ay keenaan wax fikir axmed madoobe wato iyo ciidamo axmed madoobe wato ma imaan doonaan insha allahu raxmaan gobolka gado waxaa kuwaasna kula talinayaa dabalo geeleeday boqol ku tahay inaad dadkiina iyo soomaalidiina dhinac ka raacdaan fikirka uu wato shisheeyaha iyo qaadinu waddanka iyo tuuga iyo laalushqaatahana inaanan la taageerin oo aana dhef loo dhigin baan kula talin lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye allaha ku barakeeyo haddii adigu ma taqaanaa wax kuu harsan yihiin oo rabtid inaad wax tiraahid waa kuu furan yahay laakiin aniga su-aalihii waa iga dhammaadeen aad baa u mahadsantahay walaal aad baa u mahadsantahay wax kaloo ku darsanaya male waxaan ku darsanayaa ciidamada la abaabulayo iyo nimanka mucaaradka ah waxaan farayaa haddayna maqlayaan kolley way dhegaysanayaan taageerayaashooda iyo ayagaba mucaaradka mucaarad ma ahan in dalka la burburiyo mucaarad waa kala aragti duwanaan ra'yiga saan yeel iyo saan aan yeelan laisdhoo oo aan lahayn colaad iyo inuu dhiig ku daato waxaan dhihi lahaa waddankan qabiil waxba uma ahan qarannimo ayaa wax darto askarta ciidamada hubka sida hal baan farayaa muqdisho joogo maanta mushaaribaad tihiin lacagaad qaadataan haykal qarannimo ayaad ku qaadataan shan iyo labaatanka bishuu mushaarka idiin soo wada dhacaa waan ogsoonahay waxaa idin dhihi lahaa ciidankiina garab istaaga iyo dowladnimada ha garab istaagina qabiil waxba ma taro qabiil waa midka aad aragteen oo cabdiraxmaan cabdishakuur meeshaas dhigay sumcaad la'aantaa dhigay maanta cabdiraxmaan cabdishakuur dalka soomaaliya kama gadmaayo waay waxa weeye qabiil buu la soo istaagay waxaan taageersannahay rag badan oo soomaaliyeed sida maxamed sheekh xasan oo kale waxaan kaloo taageersannahay ninkii la yidhaha cali maxamed geedi boqolaal soomaali ah aan taageersannahay oo aanan la qabiil ahayn laakiin aan ku taageersanna maanta hadday dalka hogaamiyaan aan leenahay welcom cabdiraxmaan cabdishakuurna waa ku sililiyoonayna waxaa keenay qabiilka qaawan iyo aragti xumada uu la soo taagan yahay iyo fikirka xunoo mahadsalaad iyo ka buuxa cabdiraxmaan cabdishakuur oy sumcadda ooga qaadeen ra-iisul wasaaraha hal fariin ah u farayaa hadduuna maqlayo wuu maqli doonaa insha allahi waxaan leeyahay magac baad yeelatay dib u noqo aqligaada la tasho ha la tasho nimankan sumcadda ka dhacay sumcadday kaa gubayaan waa aragtaa sheekh shariif sumcaddiisa wuu ilaashaday dhinac buu taagaya waana mucaarad foolxumada ay ku kacayaanoo kuma kacayo sida sheekh shariif oo kale mucaarad noqo ra'yigiisa bas a mucaarad ku ah oo saan aan yeelna saan ilama qumano leh laakiin haddaad qabiil la soo mutaxnaato deseedu xukumi soomaali kulligeed habar gidir maan waa soomaali waa kuu qabiilo isu timid haddaad habar gidir xukumi rabto hal tuulo oo xukumaan tag wakaa qoorqoor dhexdhexaadka oo maanta madaxweyne noo ah oo meel walba noo joogo oo aan taageersanna adduunkana dani iyo axmed madooba ugu necabna oo dad noo xigo waayo waxay necab yihiin jiritaanka soomaaliya nimanka burburinaya ra-iisul wasaaraha hal kala ugu diraya adoo iga raalli ah waan badiyey hadalke dani iyo axmed madoobe shalay way ku garab taagnaayeen ra-iisul wasaarow maantana way kaa leexdeen markay danahoodii kugu gaareen oy buundada kugu fuuleen shaatigana kaa siibeen sumcaddina kaa dileen haddaad sidaadii hore ku socon laysaas ma dhacdeen waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha la garab istaago taasaa naga badane aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye tanki iyo sidoo kale khayr iyo gobonimaan kuu rajaynayaa insha allah walaal waa mahadsan tahay adaa mudan aad iyo aad buu guddoomiyuhu u mahadsan yahay wallaahi waa hadal run uhuu taabtay deni iyo axmed madoobe awal bay xasan shiikh iyo sheekh shariif iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ay dhiiqada kaga gudbeen markay kaga gudbeen oo muqdisho ay ciid dhex buureen oo intay rasaas iyo hub u keeneen meel walba ciid ay buureen ayay mataqaanaa waxa weeye oo ay shaatigoodii iyo sharafkoodii ay gubeen bay ka dhaqaaqeen waa iskaga dhaqaaqeen deni iyo axmed madoobe meelahoodii bay ku noqdeen haddana waxay sharaftii shaatiga ka siibeen oo mar kale ay isticmaaleen welina rabaa inay sii isticmaalaan waa roble
هذا الرب لما تقعنا دورشني قعنتي سوا كبح ضيو وهذا عرقتا يو متقعنا شان تمام القبلات بارما دورشني إني مال إلا متقعنا أقصر دعضو وليبا أنوغو إنكستو أنا أهنتاس أنا قبن فكرة داس أنا قبن أن قبو عرقتي دو أرانيسا قدقي دورشد هير قران ديبها اللوسي عليو دال كان دورشو إني كدعضو هدي للربو حليم يري أو أهقفك حقا أه أو شرعقا أه أو تصور كأن متقعنا كقران قد دورشين ولا أنا قد جالس حليم يري بقدوم يوقع حليم يري يقد جي متق أنا دورشنا يا كرنكا هل سوء ليه تاسع ذلك إنه حقه لأنهم حي لي وده صحه أو حقه أو إلى هاي متق أنا واحد مستقيم كإلى هاي أقولي هاي هدي الله جل يحضو قدد بدن يبعت بدن يعقب بدن بعد عيا واحد تهاي وده صحه هاي يتصور كني يهشيس كني بينه كلا حني نظام كي متق أنا واحد وي أنه كسر عني يا قرن ماذا نبي إنه كلا حنا وحين أني دنيا أحمد أبو محاسم يسين دنيا أحمد أبو قل كقرأ وحصاق القراء absolutely فكرة أن تاجر سنة هاي أما أن ردع سنة هاي أما أن متق أن أقبل إن ما أهن وحن رجينا يا إن متق أن وح وي روبل وحيسان بس يمشان بس تطبي توانك سبتمبر أنت مشان لقى سعره قرن كأن أنا جا إسكاله عدان ماله مذوق كلام ماله إن جا إسكال إنا أتشرنه كوا عدان كأ متقنا يوين كأيو وحصاق القرى يي سفارة هنا إلا إذا هذا ودمدينا متقنا نو دورشين متشان جوينو تايد إن تكسر حد جدبتان حد جدب بيتاي إلى علي إنستيوشن كمتقنا عالم كأيو لا إيش حرك عالمي إلى علي هصورنا فينا إن سالو وش كان أنا قلت على هاي وأنا جه إني متقنا وحياة بطن استعمال يعني العجاء إنك جوين النايو واحد ربان هجوستين إنه بلا مشارق إنه بلا كورنتاء إنه بلا قراءة بينو دل كأن قبل نبجارسين كرنا oo ka gudbi karnaa waxaan oo doorasho qaban karnaa nadiif ah waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka dib in loogu noqdo gudigii doorashada ee heer qaran waxaan kala meesha laga tuuro waxaan kala rabaa inaan ini sheego wararka isoo gaaray waxay sheegayaan maamadii ikraan hooyadeed ahayd ee aynu arkaynay Soomaaliye inay mataqaana waxa weeye mission iyo balaayo la soo abaabulay inay dalka ka baxday oo ay arartay war mataqaan sheegaya ayaan soo gaaray anigu ma hubo markay diyaaradda fuulisay ma ogeyn markay diyaaradda meel kale uga dagtayna ma arkeen ilaahay baa ilee ilaahay baa idilaya laakiin wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan maamada inay arartay oo cagaha ay wax ka dayday awalna ma taqaana ay samanan qaliilan ay qaadatay oo shilmaan ay ma taqaana qarankeed iyo sharafkeeda dhaafsatay haddana markii ma taqaana waxyaabo badan ay ogaatay in la soo bandhigayo laana maxay yeelay haday sharci inta la soo taagnay barraq barraq iyo waxaan ogeyn iyo qarankeena ay diminaysay la soo ogaado maanta banaanka la soo dhigo umada la hor dhigo gabadheedii inaysa ama dhiman ama cidda dishay inay ma taqaana waxa weeye ayadu qayb ka tahay oo waxa weeye arintan iyo balaayadan iyo ma taqaana roobla iyo ingiriis iyo ma taqaana imaraad iyo sirdoonkoodu ay direen waxa weeye waa wa mataqana meshada lagu gacmaha isku saaraya waa la xiraya sharciiga mataqana qofka weyn mare marka waxa warar ku sheegayaan walaalo ila soo wadaagayaan qofti inay arartay oo banaanka ay ku dhacday dad badan mid dhaawac arri doonaan inkasta oo wali mataqana waxa weeye een qaranka iyo macnaha institution keenay sharciigeenu oo qabiilku kuuli ku xog badan yahay oo wali ku xog badan bar walaalkan aan siiyo hal mar ah hal walaalan mataqana siinaya ininkoo mahadsan halow salaam aleikum hala عليكم السلام ورحمة الله. توس. إيه ورا. توس بعد كوتشرتا و لايف بعد كوتشرتا. ها وقرن عياي ورا لو قاليو نحن كلها هي نمكي وافا شلمان رئيس الوزراء يقول لي سوا فا شلمان فشل وين بكوي متوحي شيء جايونو دن بين بين نقطي فهد واتي عليين إيدين ورنين كان هادو صاق الحمر ويهدنو بنانك كينا عبتنا دنو بنانك كينا يهل علي واتي دين marka hada ceebi waxa way hada ceebi laba qofad uma qarsantay ceebta ayagay raacday waa la ogyahay raisul wasaaraha ka sharafti ka dhacday maxaan ku dhigi karaa nimankii maamul goboleedana waa ka tashteen wax karaamo uu leeyahay malaha marka horeba dawladnimada daacad kama ayna hunguri doonba u ahaa ninkan nin hunguri isoo shaqo tagay uu ahaa qoladii ee burbur qaran uu ku xirtay aljasiira marka nin sharafti iyo karaamada iska qaaday waayaana dib dambe loo aamin ummadda soomaaliyeed inay kalsoonida ha kala naqdaano ala garab istaaga madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo nin sharaf badan oo maxaan ku dhigi karaa ilaahay karaamo siiyay oo aan maxaan ku dhigi karaa boob hanti iyo dhac hanti aanan rabin oo ciidamo iyo adduunyo dhan oo wada sameeyay allah xafido madaxweyne ala garab istaago waxaan la siiyaabay islaantiis oo hisiinayso gabar ayga maqan lahayd ninkii gabadheygan ku tuhmayay wuu ay lahayd ala ii soo qabta maxay u dhihiweysay maxay u soo hadli weysay maxay u dhihiweysay maxaad ninka iiga sii daysan hooblow aaway cadaaladda gabadheeda u raadinaysay aaway cadaaye maxaa aad garab istaag oo ku gartaagana
baxday inay wadanka ka carartay oo wadanka ka baxday bay mataqaana wararku sheegayaan wararka ma haysaan waan maqlay waan maqlay keenay inay carartay waan maqlay keenay inay carartay waan maqlay laakiin insha Allah ayadana maxaan ku dhigi karaa karaamadii ka dhacday sharafti ka dhacday faad nin isku kalsoon oo maxaan ku dhigi karaa aan diigacab ahayn oo maxaan ku dhigi karaa gabar yar oo hoostiisa maxayd ka shaqeynaysay asaga oo maxaan ku dhigi karaa agaasimo u ah nin dilo ama nin dhibaatay inuusan ahayn way muuqataa oo ummaddu dhan way wada fahantay waa marka horena inay beentahay waa la ogaa laakiin abarti cumaan oo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo roble ay u soo qoreen warqadaha ay akrinaysay doofaaradda ahayd oo kardaamada ahayd oo oo mucaarad iyo muxaafid dadkii soomaalinimadu ay ku jirtay wax garanayay kuwa lacagta qaatay ee mataqaana waxa weeye dee kiiska ayagu lacagta ku qaatay ma ahan laakiin shacabkii kale ee aragtida mataqaana naga duwan ama aragtida mataqaana waxa weeye dowladda hadda shaqaynaysa ka duwan qabay inay si siman loo soo dhaweeyey ee Fahd Yasiin maanta loo aqoonsaday haliyay qaran inuu yahay ama sidii madaxweynihii loo soo dhaweeyey sida u aragtaa wallaahi wax lagu farxa waay waa istaahila roog cad ilaa iyo madaxtooyada ilaa iyo ahlabaarka roog cas iyo waxyeen loo daadiyo istaahila Fahd Fahd maxaan ku dhihi karaa waa nin sirdoonkeeni soomaaliya maxay aheetoole ninkii maxay aheetoole ee gacanta ku dhagay ee cadowga la diriday ee sirdoonada oo jaajuusta oo cadaanka iyo kuba etoobiyaanka gabro u weynaa maxaan ku dhihi karaa ay ka wada argagaxeen imaaraad kubii kubii kenya sankadhuudhidii kulli ninkii sifeeyey waaye marka wax waaye meel loo soo maraa la waaye gabar yaro ayaga ay afduubteen oo sanbalooshe ka dambeeya loogiya afduubkeeda baa Fahd in dusha laga saar la dabci laakiin Fahd ilaahaa jecel ilaahay subxaana wa tacaala garab taagan xaqadii afka laga qabta feero ka dilaaca kama uusan dhalan dad dhiigacaba kama uusan dhalan nin ahludiina waaye ninka duntiisa la eegaa markii wax lagu sheegaya ninka horta duntiisa la eegaa ma fahanti reerka uu ka soo jeedaa la eegaa ninkaas reer ahludiin uu ka soo jeedaa dadkii maxaan ku dhiira tabliiqa ayaa ehelu qeyrka ayaynu ka soo jeedaa nin dhiiga bini aadanka uu ku sahlan yahay Fahd maaha marka waxaa la ceebay tacaala ka dhacday ilaahay ceebha asture ilaahay ramaajiyo Fahd garkooda la istaagin insha allah biidnillah aad iyo aad baad u mahadsantahay waa kaaga mahadcelinaya hadalkaaga qiimaha badan guul iyo gobonimaan ku rajaynaya adiga ummadda soomaaliyeedba haye walaalkay maxaa mahadsanta adiga barnaamijyada quruxda badan laba kaala qayb qaadanaya mar walba inshaallah thank you aad iyo aad bay u mahadsantahay waa hooyo soomaaliyeed oo dalkeeda jecel ee qarankeeda difaacanaysa maasha allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalo badan oo mataqaana isoo wacay baa jira dhowr jeer ugu soo celceliyay bal aan hal mid oo kamid a mataqaana ma soo qaban karaa mid kamid aan soo qabanaya hadday suurtoodo iga raalli ahaada sababtoo hal mar telefoon badan ma wada qaban karo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee waddankii aad u difaacanaysaan waynu guulaysanay qaranimadii baa guulaysatay waynu guulaysanaynaa ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa asalaamu calaykum wacalaykum asalaam toos baad ugu jirtaa barnaamijka diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid maadaama intaan ka qayb qaataan diyaar u ahayn toos baa lagu maqlayaa kusoo dhowo barnaamijka sida u aragtaa marka hore soo dhaweyntii Fahd Yasiin loogu sameeyey caasimadda oo mucaarad iyo muxaafid ba aan loo kala harin horta anigaaba sirka weyn haya oo xamarba wacay waxaa loo samayn rabaa inuu yahay siyaasiga qarniga siyaasi soomaaliya ka dhiciyay cadow iyo maxay ahayd inkastoo maxamed cabdulaahi farmaajo uu garab siinayay marka waxaa la yidhi hadee bilad baa loo xirin rabaa soomaali weyn ha dhegaysato ninka waa in bilad loo xiraa waxaa weeye Fahd Yasiin waa muwaadin soomaaliyeed aniga maraykan aan ku noolahay saan hore u sheegay igu qabiil maaha soomaalinimadaas ma ku taageeraya waxaan rabaa dowladdayda inay isnaato qof kastana inuu mowqifkaas kala istaagaa fiican marka waxaa weeye Fahd Yasiin koonfur iyo maxay ahayd waxaa laga yaabaa anoo koonfur kasoo wada jeedna inaan laba meel kasoo weligayna ma arkin laakiin waxaan ku taageersana sida uu dowladda u ilaaliyey oo qarni uu ilaaliyey maxay ahayd dastuurka waddanka
marka waxa aad loo sameeynaa aad ila dinka warka ma haysiin ana waa xamar ee waxa loo sameeynaa dilad baa loo sameyn rabaa dilad weyn baa loo dhigaa dilad baan raqorti loo galiyo inuu yahay ninka Soomaaliya ugu hadal haynta badan oo ay ka qayliyeen shisheeyihii cadawga nagu ahaa masha Allah annaga cadawga koobadna hada waxa aan nagu oo ka halis badan keenyo ee ninka Jabuuti haysta ma dhahay aniga Soomaa ee dadka masaakiinta oo hooyaga wal haysto oo soddon sano maalinta waxa uu maleeynaa Obama uu ka dagay Obama ma aha ninka ka horeeyay Bush ilaa ay hadda asaga isku bedelay madaxweyne afraad baan laga doortay Mareykanka maya maya sideed madaxweyne buu la soo shaqeeyay sideed madaxweyne oo Mareykanka la soo shaqeeyay sideed madaxweyne oo la soo shaqeeyay afar baan ka dhima anaa u naxariistay marka waxa weeye waan guuleysanay Soomaaliya waan guuleysanay yaan la cabsanin iyo cadawgan maskax niyada naga qabsanin waan guuleysanay horena waan u sheegay wiiga hore madaxweyne tayo leh baan haysanaa mar haddaad madaxweyne tayo leh haysato waxaad u baahanta malaha oo aan shisheeye u shaqeynayne baan haysanaa Imaaraadka Kenya iyo Jabuuti waxa halista hadda nagu waa Jabuuti Kenya way ka halis badan Soomaali ma ogo gabadhii yarta ahayd oo masaakiinta ahayd hadday dhimatay hadday nosha anaga war kama hayno hooyadeedna maantay Kenya u duusha marka warkaas ma la cadeeyey warka ma la cadeeyey aha waa la cadeeyey maanta Kenya u duusha gabadhii waa loo yeeray Kenya hadday waa sheekada gabadha ka dambeysa weeye haddii faad sirta uu hayay oo Jabuuti in loogu qaarajiyo sida qashaqi la rabay ana wadan xor ah oo freedom of speech ka dhisan tahay jooga saan rabaa aan u hadlaya dadka Muqdisho cabsanaya miyihi oo mucaarad ka cabsanaya qashaqi dadkii diray camal in loo jijibiya la rabay oo loo diro laakiin ilaahay ma qorin waa haliyey marka waxa weeye gabadhina Kenya u duushay xaqiiq weeye taas Kenya sheekadii markayna isku dhamaatay aragtay wixii la soo bandhigayo gabadha Bombaasa lagu kulmay anaga in waddanka naga loo burburiyo waa qalad waddankiina ilaashada aniga reer Hebel ma dhahayo madaxweynaha la jiraa ma dhahayo ra'iisul wasaaraha la jiraa ma dhahayo laakiin waa xaq dawladda inaan difaaco taas waajib isaaran waay irmay reeraan waddankan ku karsadaa dare waa waajib inaan taageero dawladda wax kasta oo aan ku taageeri karo horeba waxaa loo yiri haddaad qofka afka ka taageeri weyd lacag ku taageer haddaad lacag ka taageeri weyd afka taageer haddaad ku taageer wax kasta aad awoodina ku taageerti way dawladda Soomaaliya waan garab taagannahay annagaa shacabkeed annagaa dooranay madaxweyne tayala waan haysanaa insha allah uu soo noqonaya madaxweyne hadduu soo noqon waayo mid ka qayr badan oo ka sharaf badan oo dibadahan ka yimid wax bartay baan sugaynaa ma rabna qablo dambe hallo ogaado Tahad Yasiin waa nin u dhigmo saddex nin buu dhigmaa taas xasuusnaada saddex nin buu dhigmaa wallaahi nin ka hadlayaana arkay oo xataa markaas wariyu ahaa muuse ahayn siyaasadii waxa isku jirin wuxuu yidhi xajkan ku kulanay waa la sheekaystuu yiri weligeen hore oo ma arkin waa nin saddex nin u dhigmo yiri maskaxdiisa marka dadkii maskaxda lahaabaan ayaa la rabaa in lagala laayo jokarka siyaasadda maxamed cabdulaahi farmaajo ilaahay ha noo daayo ani soomaaliya waxaan idin leeyahay aan dadaalno waraa bari waraa mudug waraa ii sheeg maxaa la waqooyi ilaa rascasari rees kambooni haddaa isku duubnaano imaaraadka iyo kenya iyo jabuuti waan ka reynaynaa wax badan ba waxaan dhihi jirnay etoobiya iska celinno hadda halista ugu weyn waa jabuuti oo qashaqi rabtay Fahad Yasiin inay ka dhigto jawaan bay rabeen inay ku ridaan marka ra-iisul wasaaraheeni ilaahay kor ha ka dhigay anigu cayn maayo waxna dhihi maayo gabadhii jawaankii uu ku riday buu dafay haye asagiyaana ku guftay mana fiicna qayaanada qayaanada sideedaba ma fiicna ani adi haddaan ku qayaano way iga soo baxaysaa qayaano waa dhammaatay qabiilna waa dhammaaday soomaali waa naxanay madaxweyneheena sharafta leh waa inaan ilaashanno dowladdeennadana waa inaan ilaashanno wallaahi xamar aad baa dowladda looga taagadsan yahay maasha allah oo hambalyeena aniga ilaa saaka xamar baan wacay marka aad baa dowladda looga taageersan yahay xamar iyo meel walba wax yaroo qabiil maskaxda ka galay aniga ma xisaabayo dadka majority inaa xisaabo waay mafahantiin anaga waddankaan joogno waa ammaan freedom of speech aa ka jirto waxay xornimaad ugu noolaan kartaa wax yaroo exed intay dhaca way dhacaan laakiin waa waddan xor ah
وحان روار راس كمبوني راس عسير إن الساس وكل نقطة إن شاء الله بإذن الله كريم هذا سؤال قطنا يودين كرتا ما عادي عاد بعض ما سنتها ولا لها كرا لينك كتيران مدي الله تشانس كسينا يا قول يا جمني ما كورة تشينيا إن شاء الله هاي. أدي أدوم هالسنة هاي ولاشين المنطقة أنا ما شاء الله برامج كسيف عن وقاعد قاضتي إنكم وما هتسنتهين وإني ما هتعلينا يا ده دات كورن مسوا وذا المنطقة أنا الدين كره سو قرن لسان دات كورن مسوا وذا الدين كره هلا والسلام عليكم. ألو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله شو ده وبركاته. ina dar wando ay aad baan u dhawahay waxaan ahay ninka soo hadlaya gaar ahaan Soomaaliya Saylac Ahmed Qamaam ah Saylac ma sha Allah aad iyo aad maxaan u maqal waay waa wadankayga meelahan maqalba ku jirta waxa waan baan ma wadanka wadankii hooyaan ka soo hadlaya waxaan leeyahay madaxweynaha ya Farmaajo iyo Faad Yasiin Faad Yasiin waa nin dabar inaad wallahi waa nin dabar Farmaajana waa madaxweynaha xaligiin waa nin dabar dadka marka waxaan u sheegay in maadeerayaal oo anigu ninka Faad Yasiin isku qabil manhi anuu reer Saylac baan ahay kaga soo qaadada Sambooni ila ras Caseyb Soomaalida degan anuu reer Saylac aan ahay nin Samaro Saciid aan ahay ninka isku qabil manhi laakiin waa nin wanaagsan weyn qofka wanaagsan walaalka wixii soo aqra Sooma aad iyo aad marka marka ninka waa nin aad u wanaagsan Faad Yasiin waa nin siyaasi ah waa nin aad u wanaagsan waa nin dadka wax badan u soo qabtay waa halkii qaran weeyaan dadka waxaan u sheegayaa in maadariyaano ninkan dacan gudiidlo maaha asalka asal waxa hido u malay waa nin aad u wanaagsan isagii maxamed cabdullaah Farmaajo Farmaajana insha Allah uu soo noqonayaa waa madaxweynaha kaliya cadaalad ku socda Farmaajo wallahi qofka cadaaladda Ilaahay baa jecel Farmaajo Faad Yasiin Ilaahay baa jecel samada laga jecel yahay waxay doonayaan ma taqaana waad aragtay ninkan imika qabsadaan roobley durtii wuxuu tagay keenii wuxuu tagay kukuyi wuxuu tagay war waxan dadkan oo dhan waa daba dhilif sheekh shariif waa daba dhilif waa waxaan oo dhan in maadaa waxa weeye laakiin ninka maxamed cabdullaah Farmaajo ilaahay raali ka noqdo iyo Faad Yasiin waa niman dalka u soo jeeda dalka ay doonayaan horumarka dalka ay doonayaan dal bay tahay doonayaan soomaali inay tayan noo yeelan maanta soomaali waa baahdilinahay adduunka dadkan meel kasta waa baahdilinahay soomaalida marka waxay doonayaan qabkii uu soomaalidu lahaa inay yeelan maanta anigoo reer Saylac hadaan socdo maanta waa adduunka maanta Ethiopia hadda igu dhow lama aada baasaboorkiga lama tixgelinayo marka waxay doonayaan Farmaajo iyo Faad Yasiin waxay doonayaan dadka dalka inay hore u wadaan waxay doonayaan baasaboort yeelay waxay doonayaan ummad tayaray doonayaan waxa kale laakiin dhex socdo maartay dani ka soo qaad qosashaan ninka leeyahay meesha maamul goboleed Soomaaliya leen haysta kaga soo qaad ninka dani leeyahay Axmed Madow ninka leeyahay haysta maxaa leeyahay jubbaran haysta waxa ay odhan waa qashin waa qashin dadka xorban ma doonayaan Soomaalinimo ma doonayaan waxba ma doonayaan dadka waxay doonayaan dalada burburay waxay doonayaan kukuye doonayaan waxay doonayaan xamashiba doonayaan cid big leh haduu jiro maanta waxaa jira Farmaajo iyo Faad Yasiin baa jira in maadariyaal Soomaaliyeey haddaan Soomaalinahay kaga soo qaad Soomaaliya deggan ras Caseyn ilaa ras Kampuri Soomaaliya dhulka ka dalalmata looya caday anuu xuduudaan deganahay malay maqlaynaada aad iyo aad xuduudaan deganahay anuu waxa deganahay xuduudda Saylac baa deganahay looya caday xuduudda Jabuuti kaga qaad Soomaaliga xagga degan ilaa ras Kampuri xagga wadanka ninka degan kukuya agteeda Kenya xuduudda Kenya ninka degan in maadariyaalo waxa haddaan doonno sharaf haddaan doonayno haddaan doonno Soomaalinimo haddaan doonayno Farmaajo ha raacno Faad Yasiin ha raacno dadka diigale ee socday qadiyadan ee dadkeena qabo tayada doonaya waxaan kale waa maamul bay doonayaan maanta maamulka Musabbiixi wadiga arkaya afar waxaan ku xidhay dadkii xuluu u toosida Musabbiixi waxba meesha kuma hayo Soomaali lacay ba ka buuxa dani waa lamid dani Musabbiixi iyo Axmed Madow reex sufka waxa ka hadlaa telefoonka dadka waxa ka jira Soomaali leen maayna ku noqon karaa Musabbiixi waa baan Ilaahay baan u sheegay Musabbiixi waxa waa beertiisa Musabbiixi habeen kasta dani waa Allah dani iyo waxa ku ballameen iyo Musabbiixi Axmed Madow waxa ku ballameen ummadda Soomaalida kala jibiyaan waxa ku ballameen lacagta inay ku qaataan dadka Soomaali duuleeyaan inay balaqabka kudaan maanta inaa ninka Soomaaliga ee socda maanta ee meel kasta taga adduunaha maanta caalamka dadka jimaad xisay anuu sharci baan socday waxaan tagay Turkiya ku noolaa mar aan tagay meel kasta waxaan tagay Masar baan tagay war meel kasta Soomaali baan tagay Soomaalinima lagu sharfayaa madaxweyneen waa Farmaajo dadkeena wadankeena hadisano Muqdisho aan dhisano Muqdisho kaas kale maanta aniga Saylac degan wax Muqdisho aniga iskale maanta haddii Muqdisho maanta dhismato maanta aniga iskale waa dhulka igu hooyo waa caasimadaydi ummadda waa caasimadaydi marka hawlyaan wax kale hawlyaan maanta ilaa dad gobaatiin dad wanaagsan baatiin Muqdisho aniga kaas kale cidna ma jirto Soomaalida kasta meel buu degaa Muqdisho aniga kaas kale oo dagaalkiini laakiin sunuqna hawlyaan maanta riyaad cidda wanaagsan wax qabana saaraacno ninkan waa Farmaajo Farmaajo wadda Muqdisho dhisaya dadku hooyo dhisaya caasimadu ma Soomaali buu dhisaya Farmaajo laakiin ninka kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed imisa sunu waxay maanta xilka wadiga arkay maanta kukuyu dalkiisii ninka Cabdiraxmaan Cabsheekh wadiga arkay badii buu wareejiyay la kooxna wareejiyay marka hadana waxa hadana wax lagu wadaa habar gidira wada habar gidir wada qoto sharaf lama yaan wada qadiyad la kana sabar gidirta fadba xina shanno u dhaqana shan qadiyad la kana shan oo
Somali, dalkeena saandisano maanta heshiis fiican baa dhacay maanta waa la soo dhaweeyey Ismaaciil Cumar Geelena aniga maanta xuduudda waa cadow Ismaaciil Cumar Geelena waa cadow ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelena Ismaaciil Cumar Geelena waa cadow ummadda Soomaaliyeed weeyaan horumar ma ogolo Soomaali mideysa ma ogolo wuxuu diiday ma taqaana wuxuu diiday wax kale ma aha haddii Soomaali nabad ka dhacdo maanta xuduudda laga cadaa deganay xuduudda deganay si lacagteeda wuxuu nacayaa xagga horumar ma lagu waxayni xagga wax lagu dhoofini dalka horumar buu yeelan ummadda madaxweynaha Soomaalida ayaa xagga ay ma seelac ma ugu imanay horumar baa dhaas Ismaaciil Cumar waxa uu diiday hayna wuxuu doonayaa ma taqaana dalka inuu la maamulo oo maxtuubi maamulo ee Ethiopia way soo gashaa kada barbaris ka rarta way iska baxdaa bal aamad la waxba muusad yahay madama uu jacda cid badan uu wiiyay marka marka waxa wayan ummadda Soomaaliyeed waxa lagu baaqay walaalayaal inta wanaagsan ee America la dhig kale waxa wayan Soomaalnimadu waa muqaddas anuu raasi la cabanahay nin waxa laga soo jeeda gobolka Shiinaha ka soo jeedanahay Soomaalnimadu waa shii muqaddas wayan ninka maanta imaada Shiinaha imaada ninka maanta goor ma imaada ninka maanta Hargeysa imaada waa nin Soomaaliya BBC uu joogaa kisi uu joogaa waa qorno marka dhuka waxa wayan waa qortaas ka qamaradina iyo muusabix iska qabalo ilaa arinta marka ay shaalay weydiinaa inaad horta aad iyo aad baad u mahadsantahay waan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad u hadashay waan u baahanahay qof mataqaana gobolada waqooyi ka soo jeeda ama dhalinyarada ka soo jeeda inay runtii barnaamijka ay ka soo qayb qaataan oo waliba dadka mataqaana wax tar kale Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nimaan dhul marin dhaaya ma leh adiga wax badan baad saad noo sheegtay meela waddankaad ka baxday xaqiiqadaad soo ogaatay runtaad soo ogaatay inaad markaad tagtay Turkiya ama Itoobiyada kugu dhagan ama Kenya ama Jabuutida kugu dhagan Soomaali inaad tahay calankaagu Soomaali yahay baasaboorkaagu Soomaali yahay wax kale aadan ahayn laakiin kuwa badan oo mataqaana waxa weeye waxa jira dhalinyaro ah oo inaga ina ka mid ah laakiin aan xaqiiqada ogeyn qabyaalad iyo balaayo iyo wax badan kaga mashquulsan tahayo Laanlaan iyo Puntland iyo Somaliland iyo Laanlaan iyo meela inta mataqaana waxa weeye ku hana qaaday oo ku barbaaray aan wax kalaba adduunka aan war u haynin marka aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad runtii barnaamijka si fiican mataqaana inaad habaddu u dambaysay Soomaalinta hadalku u dambaysay inaad ku socod habaddu u dambaysay aan dhaho inaad qofku markuu nin dhul maray dhaayala inaad anuu wallahi billahi tallahi baan ku uri waxaan ku noolahay xagga dadka xagga degna 198 ku soomaali baan nahay ummadda waxa soomaali soomaalinimada diidanta waa musabbiix 4 qof oo xumaanta ku beeray laakiin ummadda soomaali waxaan u sheegayaa waa nin maanta dhul maray inaad anuu maanta aan wax gaar ah ku noolahay soomaa maanta maanta dhulka iyo horumarka la ka jirta waxa uu aan madax qaraa dowlad laanta maanta maanta siilac waxa weeyaan waa meesha ugu horeysa xadaaradda ummadda soomaaliyeed waa siilac haddana maanta inaad laamiga isku xidhmaarta kaga soo qaad Jabuuti ilaa goor baa maas jira Soomaalisa waa balaastikad naada laano hadii maanta dowladu jirtaa naada ma noqon lahayd balaastikad ma noqon lahayd masha maanta ma noqon lahayd dhulka raf waxa loo socdaa waxa ninka ka soo baxa Jabuuti ee siilaan Soomaaliya ee goor matay wuxuu socdaa wuxuu socdaa laba ciso dhimo socdaa maxaa ugu xamta qana waa dowlad aan qaynaada waxa weeyaan maashi jabhad baa haysta waxaan waa jabhad musabbiixi ninka dani waa jabhad ummada jabhad waxa dowladnimadu wallahi waa sharaf qiimeyn leedahay ninka maanta haysan baa garan maanta baasaboorka markaan ka Soomaaliya ee baxo maanta baasaboorka Soomaaliya lagu baxaa aan wax ku dhaafaa Soomaaliya dadka Soomaalida joogta xagan dadka boor ma jooga kaargeysa jooga ee kasool jooga waxa ku dhaafaa baasaboorka Soomaaliya wax Soomaaliya ma jirto talabaan waxa lagu ciseynayaa maanta baasaboorka markaan qaato Turkiga dego wallahi waa la ciseeyaa billahi waa la ciseeyaa hadda baasaboorka maalin af socday aan ku tagay xasa wallahi waa la ciseeyaa billahi waa la ciseeyaa hadii maanta laakiin baasaboorka la waayo oo Soomaaliya qof ka dhaco inaad ma baasaboorka maanta ma cidba loofi may maanta cidba loofi mujla baasaboorka maanta ma lagu ciseeyaa baasaboorka ma lagu ciseeyaa laakiin waxa weeyaan haddii ummadu isku duuban noqono aan midowno baasaboorkeena waa la ciseeyni Soomaali waa la ciseeyni masla markaa nimanka tagan la ciseeyaa waa baasaboorka nagu ciseeyaan Soomaaliyeed weeyaan marka ummadu Soomaali waxa ku soo gudbaa kala yahay in maadeerayaal waxa weeyaan Soomaaliyeena xambisano dalkeena hooyo xambisano muqdisho ay naga badan muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed anigoo maanta jeelac dego oo dukan boora ma degan oo samaroon ayaa muqdisho ka aqrisanaya oo dalka iga hooyo waa caasimadda idin weeyaan dhulka xambisano markaa intaa Soomaaliyeed soo dabeynaya ninka foormaajana wallahi billahi talaha soo cudna uma qabiil mihi laakiin aan soo cudna ninka inaan aad baan ku salaama kuulay kuulay ma naadaan inaad aad iyo aad baan sidoo kale kuu salaamaya allah ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba aad baad u mahadsan tahay aamiin thank you waad maqlaysaan dhalinyaradii soomaaliyeed ee waddankii joogtay waddankeenna meel yar oo inta isu muuqataa laba beri loo soconaya halka adduunku ma taqaana dhulka hoostiisa intay maraan ay ma taqaana waxa weeye kumanaan kun ma taqaana oo waxa weeye mayl ay saacado u soconayaan tareeno dheereeyo oo saas diyaaradaba ma taqaana waxay la socdaa wif lagu bidayo waxa weeye meel walba firiweyaal ay u kala soconayaan
ما أنت سيلع يا متق أنا واحد مقدسه يا ب دبا يا كسمان يا جرو يا بوساسو في الويال ساعة صرنا فيني سعرني هني يا دلك النوردن وملو بإنس لو تيكره لكن يا ديدن دني يا أحمد مدير يا مصبيح ورنتي سنكاس رنتو شجع قبل يا شاسة ديدن همين كينا وين وضح دلان ما أنتي نادتك واحد تسان أنا متق أنا دني إيو تقال بامشان كده حي إيو متق أنا سمال لنا بنا ندير هذا إيو مصبيح واحد سكون عليا يكون مت ما نروح ورك أسد يبان كلي رادوكي صرفت أسرع على هن روا فاز على الرواء أن وهم الشرف يس متقن كرام منا دورناينين بعيد هذا كوا حنة متقن فاش حنة الحمالج هانش لي ما نبى هذا البساط ورا وحاسي دتك متقن وحوله الله يا ما هن دتك سوء عايو وحوله الله يا هذا الكدرين كقولنا دجاه متقن لان يراه الرقوي بدجاه أقصر يا ومتقن عليا معناه وحر رأينه عيجا نعيب إبراهيم كوا أبوه والله إنك مو كرت هم يقول بعوض هذا الأمبير وسيد السحرة معناه أساس ويه وحل الدمية وقرن كنا سومالي هقول يسكتو Somali hamidoodo Somali Somali ba iskale guusha inaga ale waynu guuleysanayna waxaanu rabnaa qarannimo hormar sharaf karamo ma taqana guul iyo hornimo iyo hor socod kuwa doonaya inay dib inoo celiyaan ina kamid ma ahan Somali in lama ahan qabiil in lama ahan saaxiib in lama ahan waxbanna lama wadaagaan laana maxay yeelay ninka isbitaalka ku diidan oo iskuulka ku diidan oo wadada ku diidan oo caafimaadka ku diidan oo ma taqaan hormarka ku diidan oo shaqada ku diidan oo ina transubsiti ku diidan oo ina diyaarada yeelato ku diidan oo ina lacag jeebka kaaga buuxsamaan adiga lagu shaqeeyo ku diidan kaasi waa dani axmed madobe iyo musabbihi iyo abdirahmaan abd shakur iyo roblo hadda ku biiray waa kuwaas ay kuwa guusha iyo hormarka inoo diidan waa kuwa wadamada ma taqaana waxa weeye dawladda ay ka jirto oo qarankooda ma taqaana ku tiirsaday oo qarankooda taageeray barwaaqay gaareen hormar bay gaareen مقول بجارين هير واحد جارين ليه هذا قف كم رايكن كا عارم كدم بكستادوك أنا لما حيركرو بفور ما تقعنا أي أمرتهم على السوق السيو دولة دم رايكن كا يسافردو ماشي كل جاي يقرن كيسة إلى السوق هذا كل كيسة لما تعبان كرو هذا تعبتان تلعب ما تقعنا إنك قاعدنا إلى هم كقول نشكر جبني ماذا سيا كفي عن جبني ماذا اسمعك كفي عن وحن ربعنا إن هذا جبني ما الشرف له جبني ما قول له جبني ما وحلو انت gobolnimo doona waxay ku jirtaa inagoo qarankeena ilaashana oo in kaga mahadcelinaya barnaamijka intaad ma taqaan igala qayb qaadateen barnaamijka intaas aan ku soo gabagabeynayaa waa dheeraaday anigu waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan hadlo oo macnaha aan gabagabeeyo laakiin dadka Soomaaliyeed oo saaxiibaday ah ee waxa way aan awood u helin inay hadlaan ama access u lahayn inay hadlaan oo fikradooda la dhageysto oo fikradooda ay gudbiyaan ayaan waqti siiya ayaga ma taqaan marka mar walba waxaan waqti siinayna laakiin waa sidaas weeye adi aad baad u mahadsantihiin guul iyo gobolnimo ha guuleysato ha israacdo ha midowdo kama hor dhacayna xogaha iyo wararka ma taqaana waxa way dawladeena iyo qarankeena iyo sirdoonkeena ay soo gudbinayaan ayaga ma taqaana waxaasi laga sugayaa waad maqleysaan maamadi waa arartay baa la leeyahay dad badan baa sheegaya waxa la leeyahay maamadi waa arartay waa iska cad yahay warku sadar muuqda su'aal ka dhan warku iska cad yahay sheekadani waa iska cadahay marka aad iyo aad barani salaamaya guul iyo gobolnimo ilaahay khayr badan ha ina siiyo wixii ma taqaan naga dhacay oo gaf ah ilaahay ha naga cafiyo naf iyo shaydaan naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen waxaan ugu talagalnay maahan inaan qof cayno cambaareyno wax kale ka hadalno jas dalkeena diinteena iyo ma taqaan waxa weeye karaamadeena inaan difaacno waa dalka dadka iyo diinta difaacooda intaas wixii ka baxsan naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen soomaaliya ha guuleysato asalaamu calaykum